abdullahi ay kulmiye markii la soo xiraayay sharci loo maray sida la sheegay oo umada wada ogtahay saqda dhaxaya gurigiisa lagala soo baxay ayadoo waliba lagu jabiyay albaabka xeerka saxaafadda ee annagoo ka daba qaylinayna oo haddii alla kuroya ka cabanayna madaxweyne farmaajo uu saxiixay waxaa ku qoran wariyaha iyadoon loo ahay waraaq maxkamadeed inaan la xiri karin dastuurka qaranka soomaaliyeedna waxaa ku qoran muwaadin aan faldembiyeed faraha kula jirin inaan habeen madow gurigiisa loo dhici karin intaasoo dhan iyadoo lagu xadgudbay ayaa la soo xiray wariyahaas markii la soo xiray kadib waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegto 72 saacadood dastuurka soomaaliya waxaa ku qoran 24 saac kadib maxkamad la'aan inaan qofka lahay karin marka ilaa haddana wax maxkamada oo la horgeeya ma jiraan wariyaal badan oo asaga ka horreeyey ayaa sidaasoo kale loola dhaqmay marka waxaan isleeyahay markii laysu geeyo hadalkii madaxweyne farmaajo ee ahay saxaafadda qaar ka mid a shabaab waay xeerkii la saxiixay haddii alla ku roon yahay iyadoo aan dalka wax xukuumaduhu aysan ka jirin bilo ka hor haddii alla ku roon yahay xadgudubka loo geystay wariyaashii u dambeeyey aada wada ogeydeen ay ka mid ahaayeen gurbiye iyo abuuje iyo cabdullaahi kulmiye intaa markii laysu geeyo waxay muujinaysaa xariga iyo xadgudubka lagu hayaa saxaafadda inuusan ku ekaa doonin cabdullaahi kulmiye oo dad badan oo maanta goobtan taagan haddii alla ku roon yahay lagu socdaa ama lagu wajahan yahay marka baroorta orgiga ka weyn xaaladdu intaa kuma ekaanayso hadday sidaa ku sii socoto marka waxaan leenahay saxaafaddu xor weeyaan afkana lagama xiri karo wax badan ayaa saxaafadda soomaaliyeed soo martay oo dil iyo xadgudub iyo haddii alla ku roon yahay loo geystay haddana weli way hadlaysaa midda kale maanta adduunyadu ma joogto xilligii la dhihi jiray arag maqal afkana xiro maanta adduunku ma joogo xilli la iscabaruyo lama joogo saxaafaddu waa tiirka afaraad ee dowladnimada marka waa in la ilaaliyo xadgudubkana laga daayo marka waxaan ku soo gabagabaynayaa warkayga xorriyadda saxaafadda iyo xaq dhowra warbaahintu xaq dhowra wariyaha xakamaynta hadalkiiyo dilkiiyo xariga joojiya waa mahadsantihiin ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka hadaba ka isticmaal taleefonkaaga adeegyada IBS Bank